salaan kadib saaka halka waxaan isugu nimi howlgal xalay maxaad ciidamada qalabka sida dhammaantood ay ka qayb galeen oo ah qarax la dhigay soonaha baxayo halkaasoo ah meesha ugu populationka badan subaxdii oo ay la rabay saaka inay muxuu ahayd ku qarxiyaan iyadoo checkpoint lanoo ah qaraxaas muxuu ahayd xalay waa lagu guulaystay wuxuu ka kooban yahay boordharkii ugu qaalisanaa ee abid wax lagu qarxiyo waxa weeye waana nooca waxaa kaloo ku jiray taleefon waxay ahayn kan taleefonku cariyo oo taleefonka laga soo waco oo meel fog taleefonku muxuu ahayd uu ka soo wici karo taleefonka ku jiray qaraxa biro yaryar oo muxuu ahayd googo-an waa qarax noociisu uu yahay noocyadii ugu xumaa saaka muxuu ahayd haddaan ilaahay muxuu ahayd xalay howlgalkaa iyo foojignaanta ciidamada aan muxuu ahayd aysan jirin saaka wax kale ay muxuu ahayd meeshaa ka dhici lahaayeen ilaah baa nagu guuleeyey eebbaa leh muxuu ahayd awoodda lagu qabtay iyo muxuu ahayd sida loo qabtay iyo sida aan dhibo u dhicin oo loo furfuraba ilaahay unbaa muxuu ahayd nagu hagaayey isagaanu maxaad u celinaynaa maadda labaad waxaan u celinaynaa ciidamadii muxuu ahayd ama sirdoon ha ahaadeen ama muxuu ahayd ciidan muqdaba ha ahaadeen xalay hawshaa ka qayb galay iyo dadweynaha kale nagala shaqeeyey intaba waanu u mahad celinaynaa dadweynaha waxaanu jecel lahay waxaa mamnuuc ah oo maanta laga bilaabo mamnuuc ah bacaha waaweyn ee wax lagu qaado waayo qofkii bac buu sitaa wixiiba oo dhan baa ugu jira meel buu dhigaya uu kaga tegayaa dabadeedna wixii waxay noqonayaan badankood qarax oo dhagarqabayaashu ay muxuu ahayd ay dadka rabaan inay ku dhibaateeyaan waxa weeye ciidamada istariidyada jooga wadooyinka jooga ama habeen haahaato ama maalin qof kasta oo bac madow sita waxa weeye waa la joojinaya waa la baaraya dadku waxa weeye ha ka digtoonaadeen baaha qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay aaggiisa inuu amniga ka sugo amnigu waa mas-uuliyad guud weeye waa mas-uuliyad wadareed guddoomiyaha gobolka degmada ciidamada keligood ma laha amniga dhammaanteen waxa weeye amniga inaynu ka wada shaqayno sidaynu hadda taaba uga wada shaqaynay runtii si muxuu ahayd muwaadinnimo ah si muuqata ayay ciidanku hawshooda u guteen waxaan u mahad celinayaa taliska qeybta ciidamada b s f oo runtii xalay muxuu ahayd arrintaa inta ugu badan qabtay ciidamada muxuu ahay b m b f-ta oo muxuu ahayd iyana goobjoog ahaayo hawshaa wax ka qabtay dhammaantiid waa u mahad celinaya saraakiishii iyo ciddii muxuu ahayd halabuurka lahaydna dhammaan waxa weeye sidaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha u sheegay dhammaantood waa dallacsiinaynaa qof kasta oo dalka muxuu ahayd waajibkii lagu lahaa guta waxaa khasaba inaanu ku gunayno oo guno lagu siiyo waxay noqon kartaa guno dhaqaale iyo mid darajo intaba waa isugu daraynaa haddii ilaahay idmo waadna arki doontaan dadweynaha waxaanu jecel lahay in amniga nala kala shaqeeyo oo amniga muxuu ahayd si xoogan looga shaqeeyo sidaynu haddaba aynu uga wada shaqaynayno xalayto runtii waxaan oran karaa waa tahluuko kale bay damacsanaayeen ilaahayse muxuu ahayd ma ogolaan waxa weeye qaraxina waa aragteen iyo wuxuu ka kooban yahay boordharkii inta ay culayskiisu yahay ciidamo geesiyina baa muxuu ahayd operationka fuliyey isagoo aan waxba ayn ka dhicin waxba uusan cid yeelin saxaafaddana waa nagaa usoo bandhignay waan rabnaa habeen iyo maalin waxaa laga shaqaynayaa amnigii in amnigiina nala kala shaqeeyo walow aanu dadka aada iyo aada ugu mahad celinayno oo aanu xogna helo muxuu ahayd aynana hagaan ciidamada nala shaqeeyaan laakiin waxaan leenahay laba jibaara intaasaan oran lahaa waxa weeye qof kasta oo muwaadina oo boose gudaheeda jooga iyo meel kaleba inuu amniga muxuu ahayd gacan ka geysto sidaasaynu ku baraari karaa sidaasaynu ku ganacsan karaa sidaasaynu muxuu ahayd caruuru iskuulku aadi karaan sidaasaa muxuu ahayd noloshu kusoo noqon kartaa afar wiil iyo saddex wiil oo sharwadayaala waynu ka badannahay waynuna qaban karaa intaasaan ullahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cawdu billahi min shaydaani rajiim bismi illahi raxmaan raxiim guddoomiyaha gobolka guddoomiye ku-xigeenka taliyaha ciidamada taraafikada guddoomiyaha maxkamadda shanta gobol saraakiisha ka socda qeybta booliiska gobolka bari bahda saxaafadda idinhaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu maanta waxaan rabnaa inaan halkan kusoo bandhigno howlgalladii geesinimada lahaa ee ciidamada booliiska ee gobolka bari
iyo dhammaan laamaha kale oo amniga ka howlgala magaalada Boosaaso ay xalay soo qabteen. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo dhammaan ciidamada ka howlgala magaalada Boosaaso sida habsami socodka leh, wanaagga leh, xilkasnimada leh, mas-uuliyadda leh, ay u gudanayaan waajibaadkoodii dawliga ahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Run ahaantii waxa weeye sidoo kaleeto cadowgii qorshayaashii markii falalkii dilka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Boosaaso ka fulinayeen, markii waxa weeye kahortag la sameeyey, baaritaan xoog la sameeyey, kadib waxay u wareegeen qorshayaal kale iyo inay dadka si kale u dhibaateeyaan. Tiina waxa weeye ciidamada booliisku xalay waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan, waxaana ujeedaan hortiina yaalla. Haddii dhibaatada geysanayaan iyo waxay geysanayaan kulligan waa wada ognahay. Marka aad iyo aad baan aniga kelmaddayda waxay ahayd bogaadin ciidamada ka howlgala magaalada inaan bogaadiyo.